xilli dambe habeenkii xalay ahaa waxaa ciidamada booliska gobolka awdal ay tageen mid ka mid ah hoyga gudaha magaalada Boorama uu ka degan yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka awdal waxaana ciidamadaasi intaasi kadib ay xabsiga u taxaabeen gudoomiye maxamed aadan suldaan laamaha amniga gobolka awdal kama aysan hadal wax faahfaahinana kama aysan bixin sababta ay xabsiga ugu taxaabeen gudoomiye xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka awdal balse waxaa telefishinka caalamiga Star TV la hadashay marwaruun carab xuseen oo ah marwada gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka awdal waxayna nooga xog waramaysaa sidii xalay wax u dhaceen ma afar habeen anagoona arag oo sidii ku maqan yahay ayuu habeenkii xalay hanoo yimid hanoo yimaadee intaaba dib waxaan ku jirnay dhig ma ku jirnay askar ma nabaadaysay habeenka horta oo naga socday halkan markaan ka baxnay gaarigiisa waa kii lagu eriyay gaarigiisa ma soo kaxay aqalka hor keenay aqalka markay hor keenay askar baa timiday askarta markay timiday gaarigiiba gaariga ku eegeen gaariga markay ku eegeen dabadeedna waxay yiraahdeen gaarigi gudoomiyaha weeyaa waxay galeen aqalka kabaal way baareen markay ka waayeen way iska socdeen dabadeedna meelaha saddexdii ayaan hadana qab maqalay maana bixin waan cabsano dumar baan ahayn waan cabsanay waan iska jiibsanay aroonimad imaan baxnay gaarigii oo dhagaxanay dhaxtaalo ayaanu baxnay odayaashu waxaan tagay reer xamed waxaan ku urikaalay oo gaarigan caawin waa laygu gubay iga jiida waxay soo juqorta waa waayay han waayay ninkayga sidii ku maqnaa isagoo sidii ku maqan hadana waxaan ku warran xalay markuu soo weeyday askar soo daadatay in dibadda joogto in dariiqa taagan tahay isagii oo xaf xaf xafta laay arurto oo wasastay anagii dhiba anagii oo dhibaatay sidii aan ku soo jeednay ilaahay nagu ogyahay ciidanka maxaad ku qiyaasi lahayd xalay idin soo daadatay xalay ciidanka waxaan ku qiyaasi lahaa 15 inoo soo dhacay horta in waxa la tuma ka baan dooda wax laakiin ugaantii dad badan inay yihiin oo dareen ka taa laakiin intii noo soo dhagashay 15 way ahayd magaranaysa intii dibadda joogsana ka badnaydaana garan kar maayo oo ma bixin soo magaranaysa hooyo markaa dhabta inta leeg baa nagu dhacday dhanka kale marwaruun arab xuseen waxay ka hadashay waxa uu yahay khilaafka u dhaxeeya sayegayga iyo meerka degmada Boorama iyadoona si weyn u dhalishay duqa degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi waxana ay ku eedeysay dhibaatooyin dhowra horta inanka Saleeban iyo odayga waxba kama dhexeeyaan odayga Saleeban wax ka dhexeeyay ma jirto odaygu waa mucaarad mucaarad hadduu yahayna dowladda dowladdu mucaarad ku yahay soo ma garanaysaa mucaaradku wuxuu leeyahay wada garanaynaa mucaarad dowladda inuu dhaleeyo xaq uu leeyahay warqad buu inanka u soo goostay soo ma garanaysaa warqad buu haystaa dowladda oo mucaarada ayaa inanka Saleebana waa dhaweeyay aan xaaladda xaaladda waxa waraya waa ninka magaalada haysta ee maayirka lagu sheegayo waayo sababta ah maayirku hadii dambiil uu dhacay dambiil uu jiraa wax waa la sameeyaa laakiin dambiil waa la qabtaa waana arkaa maxkamad baa la horkeenaa maxaa way maxaa xaqad loo arkilaayay maxaa ki dambiil loo arkilaayay ki aqal gubay maxaa loo arkilaayay ki rasaalta ku riday maxaa loo arkilaayay ki soo noobay qad maxaa leeyeen in ma yarba qabtaan oo baasoo ku qabtaan la lahayn maxaa loo arkilaayay waxa weeyaan wax alla waxa waxa ka jiraay ma jiree in xasan xadiiba xaalad abuur ku jira xaalad abuur ku jira dawladuna daawad malaasna buu kaga dhargayaan malaynayaa de sabar raali kaga yihiin sama garanaysid wax alla wax wadankan gobolkan wax ka jira isagoo jirin waa xabad baa dhacday qof inta madarteen arool baa waa xabad dhacda waa tarsaas waa weyn dhacda qoriga qol ahaatay dhacayay waa lacag de qof islaam ku dhacay qof dhaawacay ma maqashin waa dawaay yuu qof ugu dhici waayay maxaa loo dhaawacay maxaa loo dhiman waayay maxaa dambiil loo heli waayay ya waxa weeyaan waxo dhanba isaga weeyaan isaga wax walaaqaya gobolkana isaga walaaqaya meelana joogay oo dambi ma dhacayn oo rabshad ma dhacayn oo qori ma dhacayn oo xabad ma dhacayn oo inama yar laba goolina maxaa laba geeyayna maxaa jeelka ma dheer laba geeyayna gudoomiye laba qabayna beel iyo balaa dawlad magac laga gad waa xaalad abuur wada reer xamednaan waxaan leeyahay waxa weeyaan reer xamed dalaba inama waa usnaayeen laakiin waa usmaan waayeen laakiin reer balaaran buu ka dhashay reer ka balaaran haday wax u qaban waayeen samaroobu maxamed ka dhashay oo meelan ba joogo samaroobu hiil uga baahan yahay samaroobu maxamed u hadlaa kana waxa weeyaan in ay yar u qabto u geeyo maxay dadan madheera ayuu ka shaqeeyaa maxamed hiil buu baahan yahay samaroobu uga baahan yahay maxamed uga baahda wax la wax reer maxamed uga baahan yahay maxamed ma jirto samaroobu waxa leeyahay dal iyo dibadba maxamed hiil inuu uga baahan yahay zikastaba maxamed aadan suldaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka awdal ayaa ahaa shakhsi inta badan ku aadag hadba ka hadalka qadiyadaha taagan waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muqbaayaa telefishinka caalamiga Star TV.